Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland ayaa xaqiijisay 6 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus oo la helay 24 saacadood ee u dambeeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiska Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka magaalada Hargeysa, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Agaasimaha ayaa sheegay in kiisaska cusub ee la helay ay dhanyihiin 6 kiis, iyadoo uu jiro 1 qof oo dhimasha, kaasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaya 5 ruux. Agaasimo Xirgeeyo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in ilaa haatan xanuunku soo ritay 40 ruux guud ahaan Somaliland. Hadalladii Agaasimo Xirgeeyana waxaa ka mid ahaa 2020-kii waxaynu mar kale maanta halkan isugu noyd si aynu bulshada ula wadaagno heerka iyo xaaladda guud ee xanuunka la yidhaahdo COVID-19 halka uu marayo qarankeena Soomaaliland. Waxaan dadweynaha jecelahay inaan u sheego in xaaladeennii hore ee ahayd 34 qof ama xaaladaheennii hore 34 qof ahaa ay ku biireen 6 qof. Marka waxaan bulshada Soomaaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 kays. Afartanka xaaladood, 5 xaaladood oo ka midihi waa dhimasho. Dhimashadu waxa ay maraysaa 5 qof, halka bogsiyuhu uu weli 3 qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qaybsan yihiin dad isbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinayo inta xaaladooda ay negative noqonayso. Haddii aan ka warramo shaybaadhka, waxaad ogeydeen intii uu mishiinkeenu shaqeeyey tirada shaybaadhka kore ayay u korodhay. Shalay waxaan ku dhalashay baarka 16 qof, marka dadka guud ee laga baaray waxa ay maraysaa 396 qof ilaa iminka, iyada oo aan rajaynayno in aan kordhin doono tirada shaybaarka oo aan ku fidin doono caasimadda iyo gobolladaba, iyadoo mar hore laga soo qaaday, haddana mar labaad in saambalo kale loo kala diri doono gobollada, deedna laga soo qaadi doono saambalo kala duwan gobollada ama shaybaadhe kala duwan laga soo qaadi doono gobollada, iyadoo caasimadana dadkii dadkani ay la kulmeen iyo kuwii horeba dabagalkoodii lagu jiro, iyadana baadhitaankoodii uu socdo, xaaladaha kale kolba soo kordhana baadhitaankoodii uu socdo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon doonayaa inaan bulshada la wadaago in weli uu socdo hawshii ahayd in dadka laga hubiyo, dadka la socda baabuurta ganacsiga, in laga hubiyo calaamadihii xanuunka. Arrintaasi way socotaa, ama screening-kaasi waa uu socdaa oo wuxuu ka socdaa goobaha dalka laga soo galo oo dhan, iyada oo ay dadka la socdo baabuurta ganacsiga ee laga hubiyey 24 saacadood ee u dambeeyey calaamadaha xanuunka ay yihiin 2,956, halka aan run ahaantii qof gooni loo reebay oo lagu arkay tumadyaal ku jirin dadka leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inay weli uu shaqaynayo koolkeenii ama call centerkii oo uu si wanaagsan oo habsami ah uu shaqaynayo, iyada oo 24 saacadood ee u dambeeyey ay soo garaaceen dad ah 12,749 qof oo ay la hadleen shaqaalaha ku diyaarka ah halkaa, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee santarkaa ku diyaarka ahi ay u jawaabeen oo ay la hadleen. Tirada guud waxay maraysaa 5,537 qof, waxay maraysaa 1,607,000, iyadoo oo dadkaasi ay si xawliya u soo garaacayaan call centerka, adeeggaasina uu socdo 3 shiftiba oo dadka
qofkii koobkaasoo hadla ay u jawaabayaan shaqaalaha halka ay loogu diyaarkaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka halkaa u jooga. waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inay weli ay karantiini loogu jiraan 46 qof halka shaqaalaha sida tabaruca isku diiwaangeliyey ee u diyaara haddii loo baahdo inay si tabaruca ku shaqeeyaan ama si volunteer ku shaqeeyaan ama si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan ay yihiin ilaa iyo 789 kaadir oo xirfado kala duwan wataa. haddaan dib ugu yar noqdo 6 qofii shalay u dambeeyey waxay u qaybsanaayeen 5 rag ah iyo 1 haween ah iyada oo da'doodura 3 ka mid ahi ay u dhexeeyeen 30 ilaa 40 jir halka 2 ka mida ay ahaayeen 60 ilaa 70 jir qofna uu ahaa da'da u dhexaysa 40 ilaa 50. marka weli waxaa muuqata in dadka socodka badan ee dadka da'da yar ay weli xanuunka ay u badan yihiin. markaa taasi waxay keenaysaa dadkaasi maadaama ay yihiin dad active ah oo soconaya oo meel walba maraya in ay yacni taxadir weyn ka yeelanno inay dadkaasi fidin karaan xanuunka oo dadkan laga helaya ay yihiin dadkii ama shaqaynayay ama active-ka ahaa ee da'da u dhexaysa 30 ilaa 40 jir oo da'dii yarayd ee active-ka ahayd ee soconaysay. markaa waxay keenaysaa in ay kaysaska meelaha laga helaya isbitaaladiiha ay keenaan in dad badan ay la kulmaan deedna dadkaasina ay xanuunka sii gudbiyaan. sidaa daraaddeed waxa aan dadka mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku ugu celinaynaa inay muuqato inuu xanuunkii fidayo. sidaa daraaddeed dadku in ay qaataan waanooyinka iyo tusaalooyinka ay soo jeedinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. marka aad eegto waxa aan xalay u dirnay baabuur ay sameecada saaran yihiin suuqyada magaalada Hargeysa iyagoo dadka ugu dhawaaqayay in la kala dheeraado. waxaad moodaa dadku weli inaanay qaadan wacyigelinta, waxaad moodaa dadku inay weli si xawliya ugu soo kulmayaan suuqyada iyo meelaha laga adeegto. waxaan dadka ugu celinaynaa oo aan leenahay xanuunkaasi wuu jiraa, qof yar iyo qof weyn iyo qof da'a, qof xanuun qaba iyo qof aan xanuun qabin, intaba wuu saameyn karayaa, intaba wuxuu ku keeni karayaa inuu caafimaadkooda waxyeelo iyo inay dhimasho timaado intaba. sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan qof walba kula dardaarmo inuu naftiisa uu ilaaliyo oo uu mas-uuliyadi ka saaran tahay naftiisa iyo nafaha qoyskiisa iyo nafaha qarankaba guud ahaan. sidaa daraaddeed dadku waa inay qaataan wacyigelinta, waa inay kala fogaadaan dadku xanuunku waxa muuqda inuu bulshada ku dhex jiro. sidaa daraaddeed dad badan oo aan calaamado lahayn ayaa xanuunka laga yaabaa inuu jirkooda ku jiro. markaa ma garan kartid qofkaad la joogtay iyo qofka kuu dhow iyo qofkaad la hadlayso iyo qofkaad la sheekaysanayso inuu xanuunka ku jiro iyo kale. maadaama aadan garan karin waxa loo baahan yahay qof walba inaad ka soo qaado inuu xanuunkii qabo, intaan qof walba ka durugto, qof walba aad ka durugto in la kala fogaado. dadka intiisa badani waxay soconayaan iyagoo bilaa calaamada, xanuunkana way fidinayaan. sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu celcelinaynaa inay qaataan wacyigelinta, inay aada iyo aada u taxadiraan in xanuunkani uu yahay sida aad dunida arkaysaan, dunida 4 milyan ayay maraysaa inta uu xanuunkani asiibay, iyadoo 270,000 ay u dhinteen dunida oo dhan. sidaa daraaddeed waddamadii weliba ugu dhaqaalaha badnaa adduunka ugu xoogga weynaa ayay dhimashadu intaa maraysaa oo dhimashadu ay aada u badan tahay. sidaa daraaddeed waxa uu iman karaysaa inuu innagana dhibaato weynu inoo keeno iyada oo dhaqaalaheenna iyo xaaladeenna caafimaadba aanay waddamada la mid ahayn. waxaynu muhiim inoo ah inaynu kahortaga badino oynu qaadanno nidaamka ah inay dadku kala fogaadaan, nidaamka ah in nadaafada la joogteeyo, nidaamka ah in la yareeyo in meelaha buuqa la isugu yimaado, nidaamka ah in la qaato xanuunkan cid damaanad ka haysata inaan uu imanayn ma jirto.
haddii uu yimaadna qof damaanad ka haysta inaanay u dhiman karini ma jirto. Ma fihiyna markaa waa inaynu aynu la taxadirnaa oo aynu qaadanaa talooyinka layna siinayo intii macquul ah. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadka na soo gaadhsiiyey taageerada laymika. Taageerooyinka cusub ee aan halkan uga mahad celinaya waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadku iyaduna ay noo keentay mishiin kale oo ah kii lagu baadhayay shaybaarka oo uu shalay na soo gaadhay. Mishiinkaasoo isaguna wax weyn ka tari doona sidii kor loogu qaadi lahaa baadhitaanka, iyada oo weliba ay la socdeen qalabka kale ee lagu soo sanka iyo qofka laga gelinayo oo marka hore tiradoodu nagu yarayd, iyadana ay la socdeen cadad wanaagsan, taasoo inoo suuragelin doonta inaynu shaybaadhka kordhino oo aynu dad badan shaybaadh ka qaadno. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay u fidisay ee ay la barbar taagan tahay qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Cabdisalaam Cabdisalaam Xasan Cabdirasaaq Maajid, wararka Qool Media TV, magaalada Hargeysa.